haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo tahay markii kugu horeyso oona soo booqatay subscribe saar oo gambeelka furo daawarada ugu dambeeyey sir culus heshiis qarsoodi ah oo la doonayo in xilka looga qaado wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriye oo ay gaareen shaqaalaha filla soomaaliya iyada oo ay dhammaan shaqadii uu hayay halkaasi la rabo in laga eriyo. Heshiiskan ayaa sheegaya in ciriiriga kasoo kordhay dhismaha dhuusamareeb iyo madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelaxa uu xilligiisa dhammaaday lagu daaweeyo beeshiisa in ay ku bedelato kursiga kaylo dhaanta xaaf, waxaana heshiiskaasi gaaray ra-iisul wasaare khayre iyo senator cabdi xasan cawaale khaybdiin sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow filla soomaaliya habeenkii xalay ahayd, islamarkaasina halkaas heshiis lagu gaaray. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cidkii isku shareertay isla markaasina bannaan ka timid, maadaama wasiirkii ugu shaqada badnaaya ee howlahaasi halkaasi ka waday la doonayo in lagu maslaxeeyo madaxweyne xaaf. Si kastaba ha ahaatee, beesha uu kasoo jeedo madaxweyne xaaf ayaa la rabaa in wasiirka arrimaha gudaha la siiyo maadaama iminka cariiri xooggan uu kasoo gaaray filla soomaaliya xalintii galmudug maadaama cirka isku shareertay. Si kastaba ha ahaatee, wasiir sabriye ayaa dhowr mar arrintaasi xaliyay isla markaasina muddo dhowr bilood halkaasi ku lalaabaynayay. Si kastaba ha ahaatee, wax allaale wixii heshiis uu gaaray maanta waa aad aragtaan in halkaasi ay kala furfurmeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ah beesha madaxweyne xaaf in isla markaasina lagu qanciyo halkaasina madaxweyne xaaf oo iska dhaafo in maamulka uu ka dhiso gaalkacyo halkaasi gabi ahaanba u joojiyo. Ahla sunna ayaa iyadana la doonaya in halkaasi lagu qanciyo in la siiyo madaxa xukuumadda isla markaasina maadaama hore usoo bandhigatay iyo waxyaabo kaloo muhiim ah. Taasi ayaa meesha ka saaraysa baahidii ama rabooshihii aadka ahaa ee filla soomaaliya ay ku doonaysay inay gabi ahaanba maamulka galmudug ay gacanta ku hayso isla markaasina doorashada soo socotay labaatanka halkaasi ay guulo waaweyn ka gaarto. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa aad u culus, sirtaas qarsoodi ayaana soo baxday isla markaasina waqtiga soo socda ayaa macquul ahayn lagu dhawaaqo xilka qaadista wasiir sabriye. Halkaanaga daawanaysaan waa calansida media, fadlan la joog. Dhinaca kale, ahlu sunna oo ku goodisay inay dhisayso maamul ka madax bannaan kan dowladda maadaama xala saqdi dhexe ay soo saareen war saxaafadeed aad u culus wasaxaafadeed ay xala saqdii dhexe ay soo saareen ahlu sunna waljamaaca ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda galmudug gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulkaasi iyo dhuusamareeb isla markaasina ay u begwayso dhuusamareeb waxa ka socdo ahlu sunna. Qoraal uu ku saxiixan yahay madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan kana mid ah hogaamiyaha ahlu sunna waljamaaca ee ugu sarsareeya ayaa lagu sheegay in dadka reer galmudug ay marti ka noqdeen dhismaha maamulkaasi isla markaana howlaha maamul dhisidda ee ka socda dhuusamareeb ay isku soo koobtay oo keliya dowladda federaalka soomaaliya. Sidoo kale, ahlu sunna ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay afduubtay doorashadii isla markaana ay ku xadgudubtay nidaamkii federaalka dastuurka ee dalka iyo kii galmudugbo. Ahlu sunna ayaa sidoo kale dowladda ka dalbatay inay tixgeliso waxgaradka iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadeed ee galmudug islamarkaasina ay wax la qaybsato reer galmudug. Dowladda federaalka soomaaliya waa inay tixgelisaa waxgaradka iyo saamilayda siyaasadda galmudug taladaasi oo ah sida ay wax ku hogaamiyaan galmudug mid ahna ku dhismi karto, ayaa lagu yidhi war murtiyeedkii kasoo baxay xafiiska sheekh maxamed shaakir. Ugu dambeyntii, ahlu sunna waljamaaca ayaa ku goodisay haddii aysan dowladda bedelin sida ay haatan wax ku socdaan ay gudageli doonto dhismaha maamul kale oo loo dhan yahay isla markaasina ahlu sunna waljamaaca ay halkaasi soo taagto. Dowladda federaalka soomaaliya haddii wax ka bedeli weyso sida ay wax ku wado waxaa caddaynaynaa innagoo kaashanayno dad reer galmudug ah oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale inaan gudageli doono dhismaha maamul loo dhan yahay kaas oo aan ku soo dhisi doono oo yidhi si waafaqsan dastuurka qaranka iyo kan galmudugba. Waxaa cawaaqib kasta oo dhasha arrintaasi mas-uuliyadeeda dusha u ridi doono dowladda federaalka soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkii hogaamiyaha ahlu sunna waljamaaca uu soo saaray isla markaasina ay usoo jeediyeen dowladda federaalka soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa cid isku shareertay isla markaasina waxaa la doonayaa halkaasi in ugu dambeyn xal laga gaaro. Dhinaca kale, xiisadii somalilan iyo jabuuti oo kasii dartay kadib markii ay qaaday somalilan tallaabo aad culus isla markaasina markabkii internetka ay dib u celisay,
xiisadda u dhexeysa soomaalina iyo jabuuti ayaa muuqata inay kasii darayso kadib markii somalilan ay shalay dib u celisay markab jiidayay xargaha internetkaas oo laga lahaa dalka jabuuti, islamarkaana la rabay in xarigaasi internetka la mariyo badda berbera loona sii jeediyo dalkeena soomaaliya. xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa dhinaca kale markii u horeysay ka hadlay qorshaha ay dowladda jabuuti ay xariga internetka ku soo marinayso badda magaalada berbera, isla markaasina war ka soo saaray. Wadani xisbiga wadani ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay iska inditirayso jiritaanka somalilan, isla markaane ay jabuuti ogoleyn gooni isku taaga somalilan iyadoo ku dooda inay tahay dal ka madax banaan soomaaliya. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga wadani oo arrinkaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda jabuuti ay ka faa'iidaysanayso maamul xumida baahsan ee xukuumadda Muuse Biixi oo hogaamisa Soomaaliland, isla markaasina ay halkaasi ay aragtay in maamul fiican uu dhisneyn. Barkhad Batuun ayaa waxa kale uu su'aal geliyay qorshaha jabuuti ee xariga internetka ay ku soo marinayso badda berbera iyadoo wax ogolaansho ah ka haysanin xukuumadda Muuse Biixi, wuxuuna yiri dowladda jabuuti xariggeeda internetka ee fiber optic laba su'aalood ayaa layska weydiin karaa, ayuu yiri. Intaasi marka la eego xariga ay keenayso magaalada berbera, wasiirkooda iska isgaarsiinta waxa uu ku tilmaamay inay soomaaliya ka mid tahay tallaabadani keenidda xariga somalilan maxaa ka furan, ayuu yiri. Marka ay barnaamij qabanayso maadaama ay marinayaan magaalooyinka Soomaalilan ka tirsan, inay maamuus ahaan, diblomaasiyadeed ahaan iyo sharci ahaanba inay kusoo casumaan xukuumadda kulmiye ayay ahayd waa waqtiga la keenay, nidaamka loo keenay, mas-uuliyadda heshiiska la gaaray, wuxuu yiri, heshiiska la gaarayana iyo dhaawaca imaan kara in meesha ay ka muuqato ayay ahayd, ayuu yiri. Soomaaliland dhulka ay hadda soo galayaan ciidda maamushana waa Soomaaliland in layska indhatiro oo aan waxba la weydiin karin, ayuu yiri. Ama waxba la weydiin marka la doonayo layska soo galo, marka la doonana layska baxo, waa ayaan darooyinka iyo siyaasad xumada ay dowladda kulmiye keentay jabuutina malaa Soomaaliland waxay u haysataa Cali Sabiix oo kale, wuxuu intaasi ku daray. Marka la eego hadalka ninka mas-uulka ah ee dowladda jabuuti afkeeda ku hadlayay, waxa uu muujinayay inay weli iska indhatirayaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliland, aniguna garan ma, ayuu yiri, goor ay maamulkeeda Soomaaliya maamusho in xaqiiqda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliland iyo halgankeeda inaanay jabuuti ogoleyn ayaa cad, ayuu yiri. Meesha waxaa ka muuqata in cid mas-uuliyaddii dalka aan haysan ee xukuumadda kulmiye ahayd inaanan eegayn masiirka ummadda ee ay masaalix gaar ah eeganayso. Arrintaana waa inay xog loogu hadlaa, waayo waxa uu mugdi iyo muruq iyo muran galay masiirkii ummadda. Arrintaasina hadda mid qarannimo ayay taagan tahay. Daliishuna cid kale maahe, waa nidaamka fashilka ee ku yimid ee kulmiye hogaamiye Muuse Biixi haftayna maamulkii dalka, isla markaasina aan waxba jirin halkaas ku haya. Afhayeenka ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiye Muuse Biixi ku dhaliilay jawaabtii ay ka bixisay xariga ay dowladda jabuuti soo marinayso badda berbera, isagoona ku tilmaamay mid baryootan ku muuqata. hase ahaatee waxa uu leeyahay Muuse Biixi xukuumaddiisa waa mid fishalmatay. Dhinaca kale, dalbashada baasaboorka Soomaaliga ayaa hakad la geliyay magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo isbuuc ah hakad la geliyay dalbashada iyo qaadashada baasaboorka Soomaaliya maadaama dad malaayiin qof ay u baahan yihiin. War kooban oo kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in howlo farsamo iyo horumarin oo ku socdo habka bixinta baasaboorka, waxa ayna taasi keentay in muddo asbuuca hakad la geliyo dalbashada iyo qaadashada baasaboorka. howlo farsamo iyo horumarin ah oo ka socdo habka bixinta baasaboorka awgeed waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan lagu wargelinayaa, ayaa layidhi in laga bilaabo Janaayo 27 maalinta Isniinta ah ilaa Febraayo 2-deedii maalinta Axadda ah la hakiyay qabsashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda
socdaalka jinsiyadaha ee federaalka Soomaaliya kasoo baxday sanadkii hore ay ahayd markii sidan oo kale muddo kooban hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya uu hakad geliyay ama dalbashada baasaboorka kadib markii heshiiskii uu ka dhacay shirkaddii daabici jirtay baasaboorka mid beddeshayna la waayay xilligaas islamarkaasina reer Muqdisho aad u cabaadeen ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, baasaboorka ayaa inta hadda waxaa la leeyahay dib u habeyn iyo aad u qurxin iyo teknolojiya casri ah ayaa lagu soo sameynayaa, isla markaasina dib ayaa loo furayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gombeelka furada wararka ugu dambeeyay. War xiisal ayaa noo soo socdo filla Soomaaliya iyo mucaaradkii oo isku dhegan. Haddaad doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay tan gadaal ka gali. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.